Sportiska si aad u hesho waxyaabo fara badan oo macluumaadkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Subscribe noo saar channel-keena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo daawada muuqaaladeena cusub. Like iyo share-na hanaga iloobin. Warayaasha u sharaxan abaalmarinta macalinka Premier League oo la shaaciyay. xidigaha u sharaxan abaalmarinta laacibka bisha September ee Premier League oo la shaaciyay yaa kaaga jiro kooxdaada. rasmi xidiga ugu fiican iyo goolkii ugu quruxda badnaa Champions League oo lagu dhawaaqay. imise ciyaaryahan ayay ku leeyihiin kooxda Barcelona iyo Real Madrid. liiska xulka Spain oo lagu dhawaaqay tababara Roberto Moreno hadii uu jiro khilaaf u dhaxeeyo isaga iyo Griezmann kulanka ay la ciyaarayaan Sevilla dhowr arrimood uu ka hadlay Messi Ozil uma qalmo in uu joogo Arsenal tababara Unai Emery oo yiri Alexander Arnold wuxuu noqon doonaa Kevin De Bruyne cusub xidigii hore ee kooxda Liverpool. Unai Emery oo ka hadlay xidig ka tirsan kooxda Arsenal kadib guushii ay ka gaareen kooxda Standard League. Fernando Santos oo ku dhawaaqay liiska rasmiga ah ee xidigaha xulka Portugiiska ka qayb galaya kulamada. miyuu ku jira Ronaldo. Van Dijk oo ka hadlay qaladaadkii ay sameeyeen kulanka Celtic ee tartanka Champions League. Van Dijk ayaa aaminsan in ay wanaagsan tahay in la aqbalo tirada goolashii ka dhashay kooxda Liverpool kulankii ugu dambeeyay ay la ciyaareen naadiga Celtic ee tartanka Champions League. Liverpool ayaa ku hormartay 3 gool qaybtii hore ee ciyaarta laakiin wuxuu ka yimid hoos u dhac ku dhawaad saacada kadib ciyaarta taas oo u sahashay kooxda martida ahayd ee Celtic in ay dheesha ay ka dhigto barbaro 3-3 ka hor inta uusan goolka afraad ka dhalin ciyaaryahan Mohamed Salah. maskaxdeena waxa ku xiran tahay in aan sii wadno shaqada wax kasta oo hadii ay goolal naga dhashaan ma ahan in aan jabno. xidiga reer Holland ayaa sidaas ku yiri jamaahiirta kooxda Arsenal iyo ciyaartooydaba. waaqay xidiga ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican tartanka Champions League iyo goolka ugu quruxda badnaa tartankan. xidiga kooxda Bayern Munich Sergio Gnabry ayaa si rasmi ah loogu caleema saaray abaalmarintan ciyaaryahanka ugu fiican toddobaadka tartanka Champions League kadib bandhigii cajiibka ahaa uu ku horsameeyay naadiga reer England ee Tottenham. Sergio Gnabry ayaa awooday sida roobkii oo kale in uu ugu da'o naadiga kooxda Tottenham wuxuuna ka dhaliyay 35 daqiiqo gudahood 4 gool labadeeda ciyaarta kulankii labaad ee gruupka B tartanka Champions League. 24 jirkan ayaa ku garaacay abaalmarintan xidiga kala ah ciyaaryahanka kooxda Borussia Dortmund ee Ashraf Hakimi, Luis Suarez iyo Emmanuel Bonaventura. dhinaca kale goolka ugu quruxda badnaa toddobaadkan tartanka Champions League ayaa la bixiyay waxaana la siiyay Luis Suarez kaasoo goolkiisii koowaad uu ka weeraryahanka Barcelona ka dhaliyay kooxda Inter Milan. Arsenal ayaa xasuuq bacan u geysatay naadiga Standard League ee Emirates Stadium kadib markii ay kaga adkaatay kulanka ka tirsanaa kulamada labaad Group F tartanka UEFA Europa League. qaybtii hore ee ciyaarta ayaaba lagu kala nastay 3 gool ay ku hogaaminayso kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London ee Arsenal. daqiiqadii 14 Arsenal ayaaba durbago hogaanka u qabatay waxaana ciyaarta ay gool iyo eber ka dhigtay Gabriel Martinez iyadoona goolka ka caawiyay saaxiibkiis Cristiano Ronaldo. daqiiqadii 16 Gabriel Martinez ayaa mar kale shabaqa gaaray kooxdii Standard League wuxuuna dheesha ka dhigay 2 gool iyo eber ay ku hogaaminayso kooxda Arsenal iyadoona ka caawiyay saaxiibkiis Nelson. 22 daqiiqo James Willick ayaa dheesha ka dhigay 3 eber iyadoo ay u muuqdeen taageerayaasha martida ahaa ee Stadium Emirates ka daawanaya ciyaarta iyadoo si dhaqaaqaya oo aad u niyadjabsan. qaybtii labaad ciyaarta 57 daqiiqo marka ciyaarta mareysay waxaaba dheesha ka dhigay 4 gool iyo eber ciyaaryahanka u dhashay dalka Spain ee Daniel Caplas.
kubadda cagta Barcelona ama kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee dalka Argentina u dhashay ayaa ka jawaabay su'aasha ku saabsan haddii ay jirto dhibaato u dhaxayso isaga iyo saaxiibkiisa dhawaangalka ah ee Antonio Griezmann. Lionel Messi ayaa wareysi u bixiyay warbaahinta ka hor kulanka ay xadda horyaalka La Liga kula ciyaari doonaan kooxda Sevilla. Wuxuu sheegay wax dhib ah kuma qaba Antonio Griezmann, guud ahaan waxaa jira xiriir wanaagsan ee ka dhaxeeya qof walba ee ku sugan qolka dhar bedelashada, waxaana nahay kuwa midaysan. kubadda cagta Barcelona ama kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee dalka Argentina u dhashay ayaa ka jawaabay su'aasha ku saabsan haddii ay jirto dhibaato u dhaxayso isaga iyo saaxiibkiisa dhawaangalka ah ee Antonio Griezmann. Lionel Messi ayaa wareysi u bixiyay warbaahinta ka hor kulanka ay xadda horyaalka La Liga kula ciyaari doonaan kooxda Sevilla. Wuxuu sheegay wax dhib ah kuma qaba Antonio Griezmann, guud ahaan waxaa jira xiriir wanaagsan ee ka dhaxeeya qof walba ee ku sugan qolka dhar bedelashada, waxaana nahay kuwa midaysan. sayidka rasmiga ah ee horyaalka Premier League ayaa wuxuu shaaca ka qaaday liiska xidigaha u sharaxan abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee bisha September. Bishii la soo dhaafay ayaa la daawaday bandhigii cajiibka ahaa ee ciyaartooy badan, waxaana ka mid ahaa labada xidig ee kooxda Man City, Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne wuxuu ciyaaray 3 kulan bishii September, wuxuu badiyay 2 kulan, hal kulanna waa laga badiyay. Wuxuu dhaliyay hal gool, wuxuuna caawiyay 3 gool oo kale, halka xidiga reer Algeria ee Riyad Mahrez uu dhaliyay 2 gool, wuxuu kaloo caawiyay 1 gool. labadan xidig ayaa waxa ay abaalmarintan ku tartami doonaan xidigaha kooxda Liverpool Alexander-Arnold oo wada guuleystay 3 kulan oo ciyaaray bishii September ee la soo dhaafay, wuxuuna dhaliyay gool. Sidoo kale Aubameyang ayaa ka mid ah musharaxiinta abaalmarintan, wuxuuna kooxdiisa u soo muuqday Arsenal 4 kulan, wuxuuna guul gaaray 1 kulan, wuxuuna barbaro galay 3 kulan kulankii kale, laakiin wuxuuna dhaliyay 5 gool. xidiga kooxda Aston Villa John Migin ayaa ka mid ah liiska musharaxiinta kaasoo ciyaaray 3 kulan, wuxuu barbaro galay 2 jeer, waxaa laga badiyay 1 jeer isagoo dhaliyay 2 gool. sidoo kale waxaa liiska musharaxiinta ka qayb ka ah xidiga kooxda Leicester City Brera, wuxuu ciyaaray 3 kulan, wuxuu badiyay 2 kulan, waxaa laga adkaaday 1 kulan isagoo dhaliyay 2 gool. inkastoo uu daafac yahay, Son oo Tottenham wuxuu ciyaaray 4 kulan, wuxuu guul gaaray 2 kulan, waxaa laga adkaaday 1 kulan oo kalena barbaro ayuu galay, wuxuuna dhaliyay 2 gool, wuxuuna caawiyay 2 gool oo kale. ugu dambeyntii waxaa liiska musharaxiinta ku soo baxay xidiga kooxda Bournemouth Callum Wilson. wuxuu ciyaaray 3 kulan, wuxuu guul gaaray 2 kulan, halka kulan kooxdiisa ay gashay barbaro isagoo dhaliyay isku dar goolashiisa 4 gool. sayidka rasmiga ah ee horyaalka Premier League ayaa wuxuu shaaca ka qaaday liiska xidigaha u sharaxan abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee bisha September. Bishii la soo dhaafay ayaa la daawaday bandhigii cajiibka ahaa ee ciyaartooy badan, waxaana ka mid ahaa labada xidig ee kooxda Man City, Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne wuxuu ciyaaray 3 kulan bishii September, wuxuu badiyay 2 kulan, hal kulanna waa laga badiyay. wuxuu dhaliyay 1 gool, wuxuuna caawiyay 3 gool oo kale, halka xidiga reer Algeria ee Riyad Mahrez uu dhaliyay 2 gool, wuxuu kaloo caawiyay 1 gool. labadan xidig ayaa waxa ay abaalmarintan ku tartami doonaan xidigaha kooxda Liverpool Alexander-Arnold oo wada guuleystay 3 kulan oo ciyaaray bishii September ee la soo dhaafay, wuxuuna dhaliyay gool. sidoo kale Aubameyang ayaa ka mid ah musharaxiinta abaalmarintan, wuxuuna kooxdiisa u soo muuqday Arsenal 4 kulan, wuxuuna guul gaaray 1 kulan, wuxuuna barbaro galay 3 kulan kulankii kale, laakiin wuxuuna dhaliyay 5 gool. xidiga kooxda Aston Villa John Migin ayaa ka mid ah liiska musharaxiinta
kaasoo ciyaaray 3 kulan wuxuu barbaro galay 2 jeer waxaa laga badiyay 1 jeer isagoo dhaliyay 2 gool sidoo kale waxaa liiska musharaxiinta ka qayb ka ah xidiga kooxda Leicester City Brera wuxuu ciyaaray 3 kulan wuxuu badiyay 2 kulan waxaa laga adkaaday 1 kulan isagoo dhaliyay 2 gool inkastoo uu daafac yahay Son Hun oo Tottenham wuxuu ciyaaray 4 kulan wuxuu gool gaaray 2 kulan waxaa laga adkaaday 1 kulan oo kalena barbaro ayuu galay wuxuuna dhaliyay 2 gool wuxuuna caawiyay 2 gool oo kale ugu dambeyntii waxaa liiska musharaxiinta ku soo baxay xidiga kooxda Bournemouth Callum Wilson wuxuu ciyaaray 3 kulan wuxuu gool gaaray 2 kulan halka kulan kooxdiisa ay gashay barbaro isagoo dhaliyay isku dar goolashiisa 4 gool